رئيس الوزراء حكومة الصومالية يا فري كولن أي سوق بنقابسي وزارة جديد كحكومة الصومالية إسلام أركانا أي كسوق بجلين وزارة جديد كمامل قبل ديدا وركاسي وحينوفا فاهينيسا كين عمر مكران mid wada tashi ah oo isku yimaadeen wasiirada ka socday gaadiidka ee maamul goboleedyada dalka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa daafray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre kulankan waxa uu ahaa sida wasaaradaha maamul goboleedyada dalka ee gaadiidka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si toos ah u wada shaqeyn lahaayeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeen waxa uu ka warbixinaya caqabadaha haysta wasaaradda uu wasiirka uu ka yahay iyo sidoo kale waxa looga baahan yahay inay dhexmaraan maamul goboleedyada iyo wasaaradani waxaan halkan isugu yeeray maamul goboleedyada dawladda si wada shaqeynteena iyo wixii dadka ay naga filayeen aan u kordhino caqabadaha haysta wasaaradda waxa kamid ah dowlad maamul goboleedyo kasta waxay leeyihiin taargooyin gooni u ah marka ay taargooyinkaasi soo galayaan magaalada Muqdisho dibadda ayaa looga furaa taargada mid cusub ayaa lagu xiraa waana qasab ayay ku tahay inay sidaas sameeyaan hadii kale magaalada ma soo gali karaan amni darro awgeed iyo wada shaqeyn inagoo hal wadana waxaan u baahanay inaan sameysano policies iyo procedures hal ah annaga oo hal wadana marka halkan waxaan fadhinaa maanta sidii aan ku sameysan lahayn hal siyaasad hal sharci gaadiidka oo dhan lagu register gareeyo plate numbers oo dhan taargooyinka oo dhan sidii loo midayn lahaa waxyaabaha dawladda services ka ay u baahneyd sidii aan ku soo wada cishan lahayn annagoo haddana la shaqeynayna maamul goboleedyada awoodda ay u leeyihiin dastuurka hel u ogolaanaysana aan waxba ka qaadanaynin wada shaqeynteedan sidii aan u kordhin lahayn ayaan halkaas ugu imaanay sidii aan ugu tashan lahayn haddii Ilaahay ka raali noqon. Wasiirka gaadiidka maamul goboleedka Hirshabeelle, wasiirka dowlaha gaadiidka iyo garoomada Puntland iyo maareeyaha maamulka garoonka Kismaayo ayaa waxay ka warbixinayaan shirkan iyo siday u arkaan. Hirshabeellene, maadaama ay tahay yaraankii maamul goboleedyada wax badan oo ka maqan oo dowlad goboleedyada kale taystaan ajiro. Marka haddii Ilaahay raado, marba hadda miiskiin imaaday oo baahideen aan soo bandhiganeyno. إن شاء الله تعالى وحملنا هنا واحد بدنك عابد دونت واحد نسلي هي واشير مهم وآه صوماليا قودهان قارهان ما ملقو بلادي دا كوة آن هوري وغفا إليه سن أما قروم مدى أطبعا أما ودوين في عن أولاهين فإذا وين بقوي هاي عدي وحي ستين وحوم بأسي كردية واحد نسلي هي فإذا وين أيا وجرت قودهان صوماليا شركان مركا وحو قول حار وي هاي guud ahaan isku xirka maamulka garoomada dalka iyo baahidooda sidii maartay looga sii tababarsheysan lahaa Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira iyagoo iskaashanaya inay dhibaatooyinka ka qasaaraan shacabka Soomaaliyeed waxa uu tilmaamay in laga fikiro in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo caqabadaha haysta si wadajir looga saari lahaa sababta aan halkan isugu imaaneyno aan u ogolnahay inaan nimaadno waxa ay tahay in 10keena ama 20keena ama 30kan si yimid aan isla fahamno talaabooyinka aan rabno inaan dowladnimadu maashi ay ka muuqato aan rabno inaan gaarsiino wasiirka iyo wasaaradda marka waan ku amaanayaa laakiin waxaan ku sii dhiirigelinayaa madama aad tihiin wasiiradii matalayay dalka oo dhan madama madaxdii dowlad goboleedyaduna idin la joogaan halkan wasiiradii iyaga matalayay ummad Soomaalida aad madow mataleysaan waxaan rabaa shirkani inuu ahaado kow waxa aan ka shaqeynayno waa dal Soomaaliyeed oo aan wada leenahay maadaama aan taas la aqbalnay waxna aan laga qaban karin inaan dalkan wada leenahay
وحنا أن لقى قبنا كرين إن أنا الله هين دلك له ودلك كلي أنا لا نايكر وياي سدلك أنا نقول نولان مركا وحمهمة إن أنا كم عارنا دلك كله الدنيا إن أنا لش قيسنا لكن كم عارنا وحيابها لقى هذلي كلن كان وذا تشي جاي ساق من قابسي وزارة الجديد كي يدول استها وذا حكومة فدرال كصومالية يا وح كم ذها أهمية داي صومالية ولا ذها إن دولة فدرال كلو سووريجو ما ملك هذا صومالية يصدق كلا سيد الله ما ذلها تارك ذا الجديد كي ما ملك قبل ذي وقت جن أيهن كوا كلا دوان عقبنا يكو قبان جديد ليد استعماشا كين عمر مكران صومالي كابل مجلد مقدشو.